gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari ayaa waxa uu daafray kulan looga hadlayay sidii loo joojin lahaa faquuqa lagu hayo soomaalida qayb ka mid a waxaana warbixinta muurtaasi ku saabsan soo koobaysa xamdi abuukar xasan xamdidhool. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii loo xaalmarin lahaa dadka la heegsoo ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari, mas-uuliyiin hore uga tirsanaa dowladdii hore ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir maxamuud axmed nuur tarsan, isagoo sheegay in aan loo baahnayn in la heeb sooco dadka soomaaliyeed, isla markaana uu sheegay in soomaali ay isku mid tahay. Arrintaasi arrin mas-uuliyad qof kastoo soomaaliya ka saaran wey, naaxiyad diiniyadna way naga saaran tahay, soomaalinimadana way nooga saaran tahay, dadnimadanimadana way nooga saaran tahay. Waxaan rabnaa arrintaasi inaan la dagaalanno, aan ka saarno waddankeenna qurunka ka jira ee iyo xaqdiga iyo xasadka ka jira iyo dulmiga ka jira waddankan inaan ka saarnaa rabnaa. Haddii kale waddankeenna bulshadeenna weligeed isku qabsanayso, bulshadaas haysana meel ma gaari karayso. Xildhibaanad Maryan Abees oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulanka ayaa iyadana ka hadashay kulankan maanta la qabtay. Waxaan isleeyahay tallaabada aan horumarka aan ku sheegaa inay noqoto kulanka inuusan noqonin wax looga hadlo oo halkan looga tago, wasaaradaha dowladda naftirkooda inay qorshe ka yeeshaan ummadda soomaaliyeed iyo wada noolaashaha. Runtii waa waxa lagu faani karo ama aan dhihi karno, soomaaliya waxaa ilaahay siiyey resource ayaga ay leeyihiin oo ilaahay siiyey, oo dadkii xirfadda yaqaanay ama horumarin karay waddan inay maanta noqdaan dad u dhibaatooda ama qabiilada ama xirfadda ay sameynayaanna ama aqoontay u leeyihiin waxyaabaha ay qabanayaan, waa wax runtii loo baahanyahay ummadda soomaaliyeed inay ka fikiraan oo aanan fogeynin wax dhibaatooyin badan noo geysan kara ama dembiyo kale na gelin kara inaan runtii aanan ka dhiganin. Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in si degdeg lagu raaligeliyo dadkaasi la heeb soocay. Waxa uuna sheegay in diinteenna Islaamka aysan qoraynin in dadkaas soomaaliyeed la kala faquuqo. Xagga diinta aan ka hadalno, dhinacna qadanka aan ka hadalno, dhinacna aan idhaahno golaha shacabka oo codkii shacabka ah maxaa uu door ku leeyahay arrintan inuu wax ka qabto, aan sidaa u galso. Haddii aan dhinaca diinta aan ka bilowno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almuslimu akhu lmuslimi laa yudlimuhu walaa yaqdiluhu walaa yaxqiru. Qofka muslimka ah muslim, qof kastoo muslim ah, walaalkiisa ma walaashe uma banaana waa ka qeyban tahay inuu dhagaro, inuu xaqiro, inuu dulmiyo. Marka haddii nabigii sidaas uu ku dardaarnay oo annakana aan yeeli weyno, waa arrin iyo rabbigiisa islaamnimadeeda iyo calaa mas-uaal galaysa. Waxaa arrimaha aad ah. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdidhool, Africa Cable TV, Jowhar.